Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay akhaarta meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan iyo si walba aad ii maqlaysaan. Ugu horreyn magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaa maanta oo kale aan sameeyey YouTube channelkan oo hadda aad iga daawanayso. Taariikhdu markay ahayd 30 December 2018. Maantana taariikhdu waxay ku beegan tahay 30 December 2019. Waxaa inoo soo gabagaboobay muddadii halka sano ahayd. Marka hore waxay mahadi u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala halkan ina soo gaarsiiyey. Marka labaad aad iyo aad ayaan idinkuugu mahadcelinayaa sida wacan oo aad mar walba aad ila socotaan asxaabteyda ina garab istaagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mahadsanid. Marka maanta muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa software ka saacidaya sawirada noise-ka ama shucaaca ku jiro sida aad ugu bixin lahayd adigoo shaqo badan aadan galin. Software-kaasna wuxuu ku dhex shaqayn doonaa Photoshop-ka gudihiisa. Waayo kaligiisa laguma shaqayn karo. Wuxuu u baahan yahay software kaligiisa lagu shaqayn karo sida Photoshop-ka. Waxaadna kala soo degi doontaa Facebook page-keena adigoo qaybta searching-ka ku qorayo Zemix Perfect. Isla markaana postiga noocan oo kale ayaa idin soo dhigi doonaa. Waxaadna ka xilonaysaa meesha ay ku qoran tahay download software link. Halka ayaa kala soo degi doontaa. Marka ku soo dhawaada muuqaalkan. Software-ka sidan ayuu kuugu soo muuqanaya waa WinRAR ama zip sidaad u fahmayso. Kadib right click ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay extract to Noiseware. Kadib markaan sidan aan ugu soo bixino marka ugu horeyso iska hubi in Photoshop-ka uu ku xiran yahay. Kadib Noiseware-ka ayaan ku dhufanaynaa. Markaan folder-kan aan furno kadibna waxa meeshan inoogu soo muuqanayo serial number-kiisa iyo setup-kaba. Marka setup-ka wuxuu ku jiraa file WinRAR ayuu ku jiraa. Kadib right click ayaan leenahay kadibna extract ayaan leenahay. Kadib folder-kan ayaa inoo sameeyay. Sidaad u jeedo software-ka waa midkan. Software-ka ayaan furaynaa. Markaan aan furno software-ka kadib waxaan ka xulanaynaa next agree. Kadib marka meeshan uu ku keeno next hasi dhihin waxaad leedahay browse ayaad leedahay. Browse markaad dhahdo kadib waxaad ka sii xulanaysaa this PC kadibna waxaad ka sii xulanaysaa local drive C ayaad ka xulanaysaa. Kadib meeshan waxaad ka xulanaysaa folder-ka ay ku qoran tahay program files ayaad ka sii xulanaysaa. Folder-kaas markaad ka xulato kadib waxaad raadinaysaa Adobe meel ay ku qoran tahay. Kadib waxaad ka xulanaysaa Adobe. Sidaad u jeedo meeshan Adobe Photoshop CC 2019 iyo Adobe Photoshop CC 2020. Aniga midkan Photoshop 2020 software-kan wuu ku install gareysan yahay. Halka Adobe Photoshop CC 2019 uusan ku install gareysnayn. Marka waxaan ku shubanaynaa Adobe Photoshop CC 2019 ayaan ku shubaynaa software-kan. Kadib click ayaan ku siinaynaa. Kadib waxaan ka sii xulanaynaa plugins meesha ay ku qoran tahay ayaad ka xulanaysaa. Markaad ku xulato kadib adigoo qayb kale aadan galin ayaad waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Kadib waxaad leedahay next install ayaad leedahay. Kadib finish ayaad leedahay. Kadib waxaad soo furanaysaa Photoshop-kaaga ayaad soo furanaysaa. File-kii waa inoo soo baxay. Kadib waxaan leenahay box-kan ayaa inoo soo baxay. Kadib waxaan leenahay okay document ayaan samaysanaynaa. Kadib sidaad u jeedo meeshan filter-ka qaybta waxaad furaysaa qaybta filter-ka ayaad furaysaa. Markaad furto meeshan waxaa ku soo darsamay Noiseware Professional ayaa ku soo darsamay. Noiseware Professional-kan ayaad ku dhufanaysaa. Marka ugu horeyso wuxuu kaaga baahan yahay serial number ayuu kaaga baahan yahay. Marka ugu horeyso meeshan software-ka wuxuu ku soo qabanayaa purchase or license. Adiga qaybta ugu ay ku qoran tahay license-ga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato serial number-ka oo folder-ka hadda ku dhex jiro ayaad soo copy gareysanaysaa. Steps-kaas ayaad buuxinaysaa. Kadib anaga waxaan leenahay okay. Sidaad u jeedo sawirkan xoogaa yar markaan zoom aan soo dhaan waxaa ku jiro noise ayaa ku jiro. Sidaas darteed marka sidaan xoogaa yar aan noise-kan aan ugu khafiifin waxaan sameynaynaa waxaan galaynaa marka hore filter kadibna waxaan ka sii xulanaynaa Noiseware Professional ayaan ka xulanaynaa. Kadib sida meeshan aad ugu jeedo meeshan waa zooming-ka calaamadaas plus-ka waa zooming-ka. Meeshan marka waxaa lagu tusinayaa sawirka sida uu naqanayo. Meeshan marka ugu horeyso calaamadaas waxay tahay waa full screen kaliya u tusi midka effect-ga markuu ku dhaco i tusi. Midkan waxay ka mid tahay daaqadan ii kala qeybi waxaadna tusisaa qayb ka mid ah before and after i tusi. Qaybtan inta jirto waxay la micno tahay waa qaybtii before. Kadibna qaybtan waxay la micno tahay waa after. Kadib waxaan leenahay okay. Sidaad u jeedo xoogaa yar sawirkan Noiseware-ka ku jiri waa laga khafiifiyay.
softwarekan wuxuu ka saacidayaa sawirada noiseska ku jiro in uu xoogaa yar kaaga khafiifiyo noise-kana sidaas uu uga bixiyo marka waa intaas uun ka faa'iidays wanaagsan fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe saar furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino haddii aad videogan ka faa'iiday like garee waad ku mahadsantahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu